وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم وانا اقول معها معلم كيس حسين يو ماتستي فوم توغا برنامجك كبرو تي في هودا تي في اتكلس او تي في قرنكا الى عاد راديو هرجيسا ما انت وحن كو كلمينا عشركي لباتناد فوم توغا مات حسابته وحنا نقضوا عشركه ودنبيه فصل كي تشابتر كتوبات و تشابتر 7 يا لايسن 20 يا بيج كا 263 الى 207 عشر كينن ونقول يا حقة تحنا ياش عشر كنا شابتر كتدوبات قيبت سلابات عشر كأفراد نقول يا وحين ما أنت كوب لقينا إن إنلارجمنت وحلا هذا إنلارجمنت وتس إنلارجمنت إنلارجمنت جوا محي محي إنلارجمنت جوا وحد هروس ولا جتين أو شابتر قيبت سرعات كسبرتين ترانسليشن وأنا في سؤال يكون معنا يعني خريد أما جوريد واحد كلو صبرتين ريفلكشن واحد نقط ريفلكشن واحد نقط واحد كلو صبرتين عشر كي قيبتي سهرة روتيشن انتين الماتن راح نقوم دون تا انلارجمنتي ايو نقوم دون امرك انلارجمنتي كاس او بسيقو تشيرا اوكي ريدكشن كلو كتشرو وينين اما يرين ترانسليشن كمركن انتين كتشرني عشر كاميركين سوو دغينيني ريدا waxaa ino muhiim aha laba qodob een factorka la guuray factorka la guuray hadii la translation factorka lagu siiyo object kana lagu siiyo image wada abuuri kareysi reflection kana hadii aad haysatid mirror line hadii aad haysatid object na haysatid marka image wana abuuri kareyni rotation kana waxaynu isagana si image nagu soo baxo waxaynu u baahanahay inaan haysano wax loo yaqaan ko amount of rotation center of rotation iyo direction of rotation saddex qodob baa iyadana muhiim ah xagee loo wareegaya intee baa loo wareegaya halkee lagu wareegaya inta kadib waxaan soo baxaysay object geenu image buu ino dhaliyay marka tan maanta enlargementiga qaybta xabada enlargementiga iyadana maxaa ino muhiim ah enlargementiga maxaa ino muhiim ah iyadana mar walba aanan ka maarmaynin laba waxba aanan ka maarmaynin co enlargement inta aan jirno waxaan ka maarmaynin center of enlargement xuduunta weynaynta laba waxaanu kala u baahanahay scale of enlargement scale of enlargement labadaas ayaynu maantana u baahanayna enlargement igana wax ku shaqeynaya inaynu haysano center of enlargement iyo scale of enlargement halkee weynaynta halkee bay ka bilaabmaysa oo ya center u ah xagee wax loo eegaya iyo qodobka kale ah scale of enlargement intee in leeg baal sheegan la weynaynaya meel laba laabaya meel saddex laabaya meel afar laabaya ma half baa laga dhigaya waa la yareynaya ma 1/3 baa laga dhigaya sidee laga yeelaya okay bal halkan aanu wada eegno enlargementigu wuxuu yahay an enlargement is a transformation which enlarges or reduces the size of an image enlargementigu waa transformation kaas oo weyneeya
ama yareeya enlarges weyneeya or reduces ama yareeya the size of an image and baaxadda uu humaagu yeelanayo. Enlargementigu waa transformationka ama waa doorsoonka uu shaygu weynaado ama uu yaraado baaxaddiisu ama ay weynaato ama ay yaraato. Okay, haddii aad aragtay nin saaxiibka ah oo kula joogi jirayba magaaladiina ka tago bari dambe kugu soo baxay uu kuu yimi isagoo buurnaaday, transformationka ku dhacay halkaa ku dhacay muxuu noqonaya? Dee waa ninkaasi enlargement baa dhacay, enlargement baa ku dhacay oo markii hore intuu leekaa in ka badan buu maanta leegyahay, wuu weynaaday marka. Okay, each enlargement is described in terms of center of enlargement and scale factor. Enlargement kastana waxaa loo tibaaxayaa oo loo qeexayaa center of enlargement and scale of factor and scale factor. Labadaa shay bay marka enlargementiguna wuxuu nooga baahan yahay center of enlargement and scale factor. Okay, halkaa waxaa lagu daray marka to enlarge a shape you multiply all the lengths by the same scale factor. Shape ama qaab si aad enlargement ugu samaysid oo u weynaysid waa inaad ku dhufataa dhammaan dhinacyadiisa dhererradiisa by the same scale factor. Scale factor isku mid waa inaad ku dhufataa, kaasna waa xeer enlargementiga shayga. Marka enlargement ku samaynayno lengthyadiisa oo dhan waxaan ku dhufanaynaa scale factor isku mid ah. Enlargementiga hadaba transformationka enlargementigu corresponding angles are the same. Xaglaha angaliska ahi xaglaha gudbooni way siman yihiin, ma saameeyo enlargementigu ma bedelo xaglaha ma bedelo. Corresponding lengths are the same ratio. Corresponding lengthsguna waxay leeyihiin saami isku mid bay leeyihiin. Okay, halkan aynu ku sharaxi doonaa labadaas shay ee halkaa inoo ku sheegay. Waxaad arkaysaa tida ugu yar ee tida well laba mar waa scale factor 2 baa la weyneeyey, marna scale factor 4 baa la weyneeyey. Center of enlargementigana waad aragtaa. Okay, balad halka soo aan wada eegno samurada, aan ka wada eegno waa tan samurada inoogu taala. Waxaa jira samurada waa tan inoogu taala, halka waa tan inoogu taala. Center of enlargementigu waa kan, kana waa objectigii. Enlargement baa ku dhacay marka koowaad waa kaas, laakiin scale factorkeedu waa 2. Markana enlargement baa ku dhacay waa eedanu laftigeedu baa la weyneeyey, laakiin scale factorka ay weynaatay baa muxuu yahay 4. Maxaa center of enlargement waa arta, maxay tahay scale factorku waa 2. Halkan tida yar hadday halkaas waa 1 unit, scale factorkeedu markuu 2 noqday halkan bal imisay tahay waa 2 unit. Tan scale factorkeedu waa imisa? Waa 4. Halkan bar 3 kow laba saddex afar unit buu noqday. Ana waxa weeyaan halkaasi wanka ahayd scale factorku hadduu 2 yahay labaa lagu dhuftay, marka 2 unit bay noqotay. Hadduu scale factorku 4 noqdana 4 baa lagu dhuftay, 4 unit bay noqotay. Bal haddii joogeeda eeg, halkaas joog ahaan waxay tan u ahayd kow laba saddex, scale factorkeenu waa 2. 2 ku dhufo 3 times 2 waa 3 bay ahayd times 2 waa 6. 3 times 2 waa 6 bal dhererkaas 6 ma yahay? 1 2 3 4 5 6 buu noqonaya. De dabcan haddii halkan ay tahay 3, scale factorkuna 4 yahay, halkaa maxaad ka filaysaa inay dhererkeedu yahay? Dhererkeedu halkaa muxuu yahay? 3 times 4 scale factorkeena waa 3 oo lagu dhuftay may kan sidkiisa lengthkiisana waa 3 oo lagu dhuftay 4 12 dhererkaas waa inuu yahay 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 waa 12. Marka enlargementigu wuxuu u baahan yahay center of rotation iyo scale factor wax la yado. Macnaheedu waxa weeyaan shape-kan intuu ahaa baaxadiisi waa la laba laabay, kana baaxadiisi waa la afar laabay, waa la afar laabay. Intaasu macnaha tusaalahaasi uu sheegayaa. Marka aan wada qaadanno example 2 aan qaadanno, intaana horta halkaa dhaafin scale factorka 2 ga inuu baaxadda
laba mar tuugu laba laabayo marna afar laabayo waan isla soo qaadanay. Maxay sheegaysay corresponding angle-isku waa same, corresponding side-iskuna waa same, intaa maxaa looga jeedaa? Corresponding angle-iska xagasha image shape-kaaga halkaasi xagal baa ku jirta, image-kaaga halka xagal baa ku jirta. Kani waa object-gii xagashaas, object-ga ku taala iyo xagashaas image-ga ku taala waa same, waxba iskama bedelaya, waa isku mid. Laakiin length-kaas object-ga ku yaala hadduu tree yahay, length-ka la gudboonina uu yahay hee, isaguna waa laba laabe, waa six. Labadooda marka la isu qaybiyo maxaa kasoo baxaya? Scale factor-ka baa kasoo baxaya. Length-kani hadduu yahay tree, waa tree kani, waa 1, 2, 3. Tekana length-keedu waa six soon. Halkan waxaan ka filaynaa length maxay ah? Six. Six iyo tree oo la isu qaybiyana waa 2. Mar walba markaa dhinacyada isku aadan marka la isu qaybiyo waxaa kasoo baxay same bay noqonaysa. Taasaa looga jeedaa waa same ratio wey, saasaa looga jeedaa. Example-ka koowaad waxaan ku yidhi enlarge the triangle showing using the center of enlargement. Waxaad weyneysaa triangle-kan adigoo isticmaalaya center of enlargement-ga market la calaamadeeyey. Halka O, sida sawirkaaga muuqata, halka O center of enlargement-ga waa O-da. An scale factor 3 iyo scale factor ah 3. Okay. An example-keenu wuxuu ahaa, waxaanu haysanaa triangle-ka ABC. Triangle-ka ABC. Waxa la yidhi triangle-kan center of rotation-kuna waa O. Enlargement-ka ku samee baa la yidhi. Enlargement-ka aan ku samaynayno waxaanu la siiyay scale factor iyo object iyo center. Saddex waxaanu haysanaa. Scale factor-ka waynu haysanaa, object-gina waynu haysanaa, center of enlargement-ina waynu haysanaa. Okay, bal hadaan soo xisaabino marka koowaad. Scale factor-keena la siiyay wuxuu yahay 3. Waa 3. Okay, object-geenina waa kan inoo sawiran. Center of rotation-kana waa kan inoo sawiran. Maxaa la yidhi markaad doonaysid in aad samaysid enlargement samaysid dhammaan length-ka oo object-gu leeyahay waxaad ku wada dhufataa number isku mida. Dhammaan length-ka object-gu leeyahay waxaad ku wada dhufataa tiro isku mida ku dhufo. Marka maanta waxaan ku dhufanaa scale factor-keenu ah 3. Scale factor-keenu 3-ga ah ayaynu ku wada dhufanaynaa. Scale factor-keenu 3-ga ah ayaynu ku wada dhufanaynaa. Okay. Haddaba maxaa scale factor-ka lagu dhufanaya? Waa inaan la soo baxaa, waa inaan soo saaraa factor-ka OA. Factor-ka OA waa inaan la soo baxaa. O marka laga tegey oo center-kii ilaa A intee bay isu jirtaa? Dee halkaa ka xisaabiyo O ilaa A halkan hoose imise isaga jiraysa? Waa 1, 2, 3, 4. Xagga waa 4. Korna imisay noqonaysaa? 1 iyo 2 iyo 3. Korna waa 3. Scale factor-keena OA waa 4 iyo 3. Halkay haye center of rotation-ka markaad u eegto O ilaa B iyaduna waa intayn leeg? O ilaa B iyaduna xisaabi. O marka laga tago ilaa B jiif ahaan imisaa la socday? Okay. OA length-ka OA wuxuu inoo soo baxay factor la yidhaahdo, wuxuu noqday factor ah 4 horizontal iyo 3 vertical. OB iyaduna maxay noqotay? Iyaduna OB O ilaa B jiif ahaan imisaa la socday? Saw 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Xagga chiefka waxay ka noqotay 6 bay ka noqotay. Xagga joogana waa imisa? Halkaa markaad maraysay imisaad kor u kacday? Dee 1 keliya. Iyana waa 1. Halkaa iyana waxay noqonaysaa OB-na waxay noqonaysaa, OB-na waxay noqonaysaa 6 horizontal iyo 1 vertical. O ilaa C markaad O ka tago yaa C aado? Imisa tallaabo oo horizontal aan socday?
waa 1 2 3 4 afar iyo imisa tallaabo vertikaala baan socday waa maanta waa hoose waa 1 iyo 2 afar tallaabo oo si markaan qoraynay afar tallaabo waxaan u soconay dhanka midig laba tallaabana waxaan u soconay xagga hoose xagga hoosena waxaan u soconay laba tallaabo 1 iyo 2 laba tallaabana waxaan u soconay xagga hoose 1 iyo 2 1 iyo 2 haddii hoos loo socday waxay qaadanaysaa minus this is the objectkeena factoriskiisi weeye factoriskaas objectkeenu oo aynu haysanno ayuu baynu saddex laabi doonaa kadibna scale factorkii waxay noo soo bixi doonaa factoriskii imageka ayaa noo soo bixi doonaa oo a imagekadu wuxuu noqonayaa 3 times oo a oo a imagekadu wuxuu noqonayaa saddexoo lagu dhuftay oo a objectkeedii factorkeedu intuu ahaa waa 3 times aynu haysanay 4 times 3 waa 12 3 times 3-na waa 9 sorry halkaas malaa in qalad ku jiraan rajaynaynaa oo a aan ku noqono 1 2 3 4 afartaasi waa inoo sax 1 iyo 2 xagga sare waa 2 halkaynu ka nidhi waa 3 halkaas waxay noqonaysaa 2 bay noqonaysaa 2 waan u soconay xagga kore marka halka muxuu noqonayaa 3 times 2 halka maxaa ka soo baxaya 6 o b imagekeedu waxaa ku dhacaya 3 times o b buu noqonaya isaguna objectkaagii o b diisi oo la saddex laabay waa 3 times o b waxay ahayd 6 iyo 1 saddex laab waxa weeye 18 iyo 1 haye yaa u dambeeya o c objectkeedu waxaa ku dhacaya o c wuxuu noqonayaa 3 times haye o c-gii objectka ahaa 3 times o c imise inoo ahayd o c factorkeedu muxuu ahaa 4 iyo -2 4 iyo -2 4 times 2 4 times 3 waa 12 3 times 2-na waa -6 waxaanu makaamika gelayaa inaan sawiro waxaan haysanaa factorro ah waxaanu haysanaa factorro ah o c oo a oo noqday 12 iyo 6 waxaan kaloo haystaa factorka kaloo ah o b oo isna noqday haye 18 iyo 1 waxaan kaloo haystaa factorka kale oo c oo ah o c oo ah haye 12 iyo -6 waa from o to a oo image of a okay 12 ayaan waxaan u soconayaa xagga horisontalka oo positiveka ah 6-na kor baan u kacayaa bal inta ay tiri 12 oo aan horisontal u tirsanno iyo 6 aan kor u kacno halkaynu ku dhammaano ayaa waxay noqonaysaa o a tiri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 alif halkaasay noqonaysa marka halkaa kor uga kaca 6 kora 1 2 3 4 5 6 halkaas waxay noqotay o a o a image of o a n o c o b maxaynu haysanay o b o b maxaynu haysanay yada waxaynu haysanay 18 iyo 1 baynu haysanay 18 iyo 1 inoo tiri 18 horisontal iyo 1 ab ah haye 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 halkaas noqonaya halkaa ka warramaysi le marka tilaabo halkaas kow halka isaga laftigiisa lagama bilaabo halka labaad ka bilow kow 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 sorry halkan maaha 18 iyo 1 aba buu ahaa halkan u noqonaya marka halkii abka baan ilaawnay halkaas waxay noqonaysaa o b
OB بين قوس waxaan ugu haray OC waxaan ugu haray OC OC imisa ay ino tahay OC imisa ay ino tahay OC imisa ay ino tahay OC wax weeyaan 12 iyo -6 12 iyo -6 12 iyo -6 xagee ku dhacayaa marka waa 12 horisontala iyo 6 go ah down hoos loo soconay marka ino tir hadaba halkii halkii nooga tiri 1 2 3 koob laba saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban koob toban labiyo toban dhawna imisay u soconaa lix koob laba saddex afar shan lix aan ku celinna tirta koob laba saddex afar shan lix halkaas waxaan oosaa oo si bayn qoras oo si bayn qoras okay waxaan galinaa marka inaan isku xidhno triangle-ki markaas sawirno object triangle gaana isku xidhno marka aan samayn aan sawirno triangle kiisayno aan u sawirno soo jeex walaas way rabaa laadi un taas dimale taana maxaa samaynaysaa idana halkaa labadaa isku xidh kalaftigiisana aye labadaa isku xidh okay enlargement markaa waa kaas OAB markay la saddex jibaaray la saddex laabay balciisu la weyneeyay ka sawirka inta ayuu soo baxay sawirkaas ayuu soo baxay okay aan soo kormaro maxaa markaynu enlargement-ka sameeyneynay waxaan u baahanahay cow center of rotation waxaan kala u baahanahay scale factor waxaan kala u baahanahay object inta haddeenu isla helo waxaan u sameyn karnaa enlargement baynu sameyn karnaa okay sida baynu isticmaalayna marka factoriskaaga factor-kan wuxuu noqonayaa inta ay isu jiraan center-ka iyo gees kasta oo object-gu leeyahay factor-ka ka sameysmay ayuun baad hadba scale factor-ka lagu siiyay aad ku dhufanaysa factoriskayga a iyo b iyo c ayaan waxaan ku dhuftay enlargement-iga inuu ah saddex laab in la saddex laabo kadibna triangle-ka noocaas ay soo baxay haddii reduce-an la sameynayo tusaale haddaan haysan lahayn kan oonana weydiin lahaa kan maxaa la odhan lahaa kani triangle-kani waa saddex laabka triangle-ka yar xagga triangle-ka wey marka soo istaagnana triangle-ka yar muxuu noqonayaa marka saddex meelood oo meel cabirka uu leeyahay triangle-ka weyni buu noqonayaa marka scale factor-ka inaynu isticmaalana waa muxuu ahaa halka marka la joogno haddaynu kan haysano oo ka raadinayno scale factor-keenu wuxuu noqon lahaa 1/3 haddaynu triangle-ka weyn haysano oo kaya raadinayno scale factor-keenu wuxuu noqon lahaa 1/3 geesaha aynu haysano factoriskooda ayuun baynu waxaynu ku dhufan lahayn 1/3 kadibna waxaa inoo soo baxaya kuwa yar baa inoo soo bixi lahaa taas the reducing taana waxaa la yidhaahdaa reducing baa la yidhaahdaa marka la yareynayo yareynta ayaa taana la yidhaahdaa marka inta badan waxaa loo isticmaalaa yareynta maamisko kale oo marka maamamka la sameynayo waa waxaad ogtahay ma suuragal maaha scale-ka webi iyo webi nailko kale waxaa laga yaabaa in lagu muujiyo hal warqad lagu muujiyo marka hadda maxaa la isticmaalay scale factor reducer ayaa la isticmaalay halkaas ayuu casharkeenu kulay tusaalayaasha dambena kuwan unbay lamid yihiin idinkaa iska soo raaci doona oo ka soo qaadan doontaan halkaas ayuu chapter-keeni toddobaad inoogu eeg yahay oo inoogu dhammaaday intan casharka ku xiga aynu ku kulmi doono wasalaamu calaykum wa aniga macalinkiisa xuseen faaraxa iyo barnaamijkii kabara hawada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaga macalinka waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaga macalinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku werwareynaa
ودنكينا وحو برتا ودنكينا وحو برتا او حنبار واجف كيس او حنبار واجف كيس وهسنينو واون مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو واون مينو